haddaanan garaco gurigeyga ku raacin, haddaanan gurigeyga ku raacin, gaalnimo ha laygu tilmaamo. Wixii halka ka soo kordhay kale iyo wixii kale ay Safiya Tusmaa ilaahda waynan yaan loo qabanin, waynu arki doonaa in la sasabo, in la wanaajiyo, in loo yimaado, in madax laga dhukado. Intaa way dhici doontaa. Deerkiisa ku guumowday kulli boorma kuma guumowday taan leeyay kalib doonay baanaha. Macnaha nin gabadh ku laxaadsado kalib doonay baanaha. Marka gabadhan Safiya maamadeen rag baas inta qadartaa marka laga tago rag baa jira macnaha cabiidinayeybadii hadalkakiisa loogu taga lagama gabado. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waana wanaagsan dilaatiinba akhayrta qaaliga iyo bulshada Soomaaliyeed layga beeray magstugud cali seeka joogtaan waa walaakin halaabur cawl broodi leh soo dhawaada guriga Safiya Tusmaa oo la dumiyey. Waxaan ka hadlayay waqti hore oon soo bandhigay waxay joogtay markaa Safiya Tusmaa jigjiga waa habeenadii arooskeedu ay dhaceen wax yar kadib baahad habeenadii arooska ay ku jirtay oo aanay todoba bixinba ayaa ahayd waqtiga aan sheegay ama aan soo bandhigay inuu safeyn maray dhulkeeda laakiin weli aan la duminin. Safiya Tusmaa arkayay oo hadlaysa oo ka hadashay dhulkeedii sababta dhulkeeda uga hadashayna ay tahay in aanay ku qanacsanayn dhulkeeda la dumiyo. Hadalladeedina waxaa ka mid ahaa kuwan haddii raashkooda bixino kadibna anigu maadaama waqti hore ogaa soona bandhigo bartan kusoo bandhigay bejaj iyo facebookyana lasoo dhigo dad wariyaalo caan ahayna soo dhigeen wax hore loo ogaa ay tahay hadda wax la ogaaday aanay ahayn inta hadda ogaatayna aan ka dabageliyo waqti hore inay arrintani jirtay iyagana xagga dambe kaga hadli doonaa arrimahaas oo faahfaahsan. Laakiinse hadda waxaan u baahanay in codka Safiya la dhageystaan, raashi ka bixino, filcelin ka bixino, kadibna bal wixii aan ku dari karayo marka aan ku daro bay la dhageystay. Daawada gurigaygiiba salka laga bilaabay boorame isagoon laygala hadal la ii qiimayn si la dhihin oo dhulka lagu simay shaqaalena uu ka shaqaynayo nimankii shaqaalaho la leyn gaadhay sida aqalkaygii saaka loo galay feriya feriya gurigaygii daawada waxaa ku dhacay saaka somalilan adduunyada ilaahay ruuxda inay igala tagtay in yarbay dee maba hadli waxala waxaan ku hadlaaban garan lahayba qof nool oon lala tashar maalkiisii saa loo galay miyaad aragteen weli halkan highwayga laga dhigay aqalkaygii baa dhawaan hayaa fiidiyoodii aan ka duubay ilaa iyo halkaas guri dhisan buu ahaa. Horta gurigeeda sawir ahaan baan ku hayay halkay taagan tahay way ahayd oo dhulku waa dhul ballaaran buu ahaa. Waxa uu safeynku marayna waa deyrka ee guriga maaha. Laba shay baan waan arkay inkastoo inay soo baalaayo qurux badnaan lahayd ba halkaas laakiin waan arkay laba shay. Qofka haddii dhulkiisa oo dhan ay ka marto safeyn ka maro ama dhul baa meel laga siiyaa kale oo kow ama lacag baa la siiyaa, lacag ahaan baa loogu qiimeeyaa. Haddii guri oo dhan ka jiidhana saasi leeg. Laakiin haddii qofka deyrka iyo in yaro wajahaada iyo aagga ay la kacdo oo intii muhiimka ahayd ay u harsantay qof deganaan karo macnaha badanaa waxaa leeda qofka walaalaaba waddo kugu dhacday oo dhulkaa uu ka qaalisanaaya markii waddadu ka hormarto. Xaqiiqada marka horta ka hadalana markii gurigaaga waddadu hormartay iyo markaan gurigaaga wadda marin waxay qurux badan tahay markay waddadu kusoo gasho. Haddaanay wax kaa goosana alxamdulillah wey, hadday wax yar kaa goosatana way kaaga badnaanaysaa maasha allah. Marka anigu Safiya Tusmaa markaan saa u eegay gurigii uu taagan deyrkii yar baa kasoo hadhay, intaa kasoo hadhay iyo gurigeeda waxay u noqon karayaan macnaha wajahaad, waddadina way hormaraysaa, waxay noqonaysaa guri macnaha markaan aniga shaksiyankayga ka hadlayay weyadii aniga shaksi ahaan baan ka hadlayda guriga yeelan lahaayo kale waxa ayuu noqonayaa istaraatiji ayuu noqonaya meel magaranaysaa gaadhigii marayo baskii marayo laga baqanayn laga cabsanayn haddii xitaa la kirayo guri la kiraayo uu yahay qofku guriga hortiisa kaga degaya sagaal tobanka kowda habeenimo iyo labada habeenimo macnaha xilli dambe ayuu barta oran kara gaadhigii dhig. Marka waa meel meherad laga dhigan karo, gurina laga dhigan karo, aad iyo aad magaranaysaa u fiican. Halkan naga dambaysa saasi leeg way goosatay laakiin wax badan bay u tartay, waayo waddadii dhameed baa hormartay, in yar bay ka qaadatay, dhulkii badan wuu soo hadhay, waa la dhisayaa gurigii, wuxuu helay dee wadda heer caalamiya hotel badan ka dhisanaya. Si kasta ay ahaataba Safiya maxay xaq u lahayd, waxay xaq u lahayd in loo soo sheego oo loo ogeysiiyo. Safiya Tusmaa
aniga oo guriga aan lahayn ayaan idii soo bandhigo dadkayga oo soo bandhiga daawatan baa jecelahay ayaan ogeynba markaas fitisme in badan buu ogeyd kolay laakiinse way maqnay marka gurigeeda maadaama la sii dhisay cid baa masuul guriga uga noqonaysay walaalkeed ha noqdo inanka abtiga u tahay noqdo habeerteed ha noqdo kolay cid baa masuul uga ahay cidda masuul uga ahayna walaa mid inay dee markay eegaan ay ku qancaan ay dadan inteeda way maqan tahay ka masuula waanan ku qancanay mariya iyo inay ku qanci waayeen iyadana anagu niyo badda ma geli karayne ayada suga teenna iyadana la sugi kari waaye dadkii ay mas-uuliyadeeda u dhiibatayna go-aan sax ah ay qaadan kari waayeen kadibna xukuumadda ama dowladda hoose maxaa soomaaliland waa dowladdii hoose markaa dowladdii hoose qaadatay go-aan ah adeer de ameenantii ha timaado anaguna holgelina daama go-aan naga gaadha kadibna hadal ha ka dambeeye boorta mariya marka in wax suuragal aad dowladda hoose tagto in la yado anaga go-aan gaadhnayo lacagta lagu celiyay in la qanciyo layasana dhacday hadday gar leedahayna waa loo dhisi karaa wax weyn maaha haddii ay ku qanacdana way ku qanacday marka waxaa ka horreysay dowladda hoose oo tagto intaa kadib hadalkii inay la sii fogaanne ila daawada muuqaalkan oo ila sii dhegaysta ka warrama shaqaalihii waa kaa way saaran yihiin way shaqaynayaan arag saaka laga bilaabay gurigaygii dhulka la kala qasimo horta qof hantidiisii iyo tacabkiisii iyo rajadiisii la dudumiyey gar iyo gardaraba waxaa loonayaa xitaa haddaan gar leeyay ah inaad meelaha kalaba marisaan baan oonaya waxaad nagala soo doonteen hadda dee laiga garhelon arka inaan ku qanacay waxaanaadeer dhul deyrkeeda solcaga naga gashay midikaa noo celinaya u cataabaya ka diiqadoonaya waa hantidiisii loo jiirayo laakiin uu ku qanacsan yahy haddaanad ku qanacsanayna waa qanacsa madaxa qoa sofiatusma labaa isku darsamay hantideeda meesha ku jirta iyo qaneeco macnaha iyada inaanay ku qanacsanayn sidoo kalena ay tabanayso cid kala hadashay ama cid ay wada gorfeeyeen oo magaranaysaa dee la challenge karaysa inaan jiro qof aada u wanaagsanna weeye haddaana yaro kululayn oo aanay calo badnayn oo aanay sofiatusma aanay isbedelin maadaama cadaadis badan barashar badan jijiid badan magaranaysaa waxyaa badan ay la kulantay oo runtii cadhada ay ku kalifisa taasi way dhici kartaa in cadhadu taasi ku kaliftay laakiin safiya waa qof aad iyo aad iyo aad iyo aad u qabow u degan oo galaan la dadilaada guriga o dhan baan doonina aan marine intaana aan marino intaana safiya miskaga darsanaa wallahi haabay oran leh waasaan aaminsanay marka aanu ku soconno macnaha qof xun maaha cadhaa ka keenaysaa yaan loo qabanin waa intaas ku socon hayweyga halkaa mara manayaabalis ma mara dee xilli guryo la dumiyeba layslama gaadin wadooyin baa socdaa la lahaa ee anaa layga bilaabay arka firiya bal sababta keentay qof gurigiisii in carfiidad la geliya dee idinkaa ii sheegi ka sheekaaya gurigeyga arka laba kun iyo koob iyo labaatan anoo timaha lay jiidan ayaa lagu bilaabay waanu ku dhammaaday xanuunka koofidka iyo dhibaatada ay ugu hayaan maxaan ku dhahdaa meeshan laygaga hayo waxa weeyaan marbay isla bilowdeen dee marbay midhaa isla dhammaanayaan arka macnaha waxyaabihii aan sheegayay ahaa inay aada u cabanayso in waxyaaba badan loo geystay in cadaadis badan ku dhacay in aada loo challenge kareeyay iyadoo dumar ah weliba rag isku sheeg inay challenge ku sameeyeen macnaha inay hees baa tirahdaa nin haween ku taagsaday kulli xaasa dumar yidhi kalib doonay baana macnaha ninka ragga ahi hadduu gabadh cadaadis saaro welibana saado ku faanoo ku lib sheega dlibshaurado nin hadduu iraadada hebel baan dilay halkaasaan xoreeyey wuu oranaya nin ragga weyo rag buu dee dhiciyay laakiin nin gabadh dilay oo islaamintu meera safartay bow wanigii saa ku yidhi saa ku yidhi saa
بعنا كلب دوني بعنا معناها نين قبر كل حاسدو كلب دوني بعنا مالك قبر دن صوفيا ما مدين رقباز انت قدرتها ما كان لغتكو رقباز جراء معناها عبيدين ايه بدي هذا كان كيسا اللوغو تاقا لغا ما قبضو كااااد بيدي عليه السنتحي لونا عيراي هم باو عاني ما فهمتي تاسا واحد كيني سامركا إني مقرن سا مررك قاع قفك عير غباء النقطة بدحتها تساك دنتا كيني سدي ما قرته مركا أنا قص عنه وهذا الكلام كده وشيها إني قالوا على ستي موية وعيل أي ثمان يسمى موية صفي وقف معان وتاند لها مركا عيل كيني ثمان السبع أنا كجر إن هذا الذي ذا أه مدة تمه اللي يشيدني مدة اللي يعجيني مدة سن اللي يعني عتاو بحنسه لا هي قلبي هاوك هاو ذي قلبي أنا هاو نوره صافي تسمع حقول عايز واحد نغنى الصوماليات كل عنا يكمل نين يا جبل ويلي جل الله ما قرن نغنى ويلي جاي ما عرق صافي تسمع هرتيد ما عرق يوتيوب كنتو بلامي هرتيد ما عرق نين يا جبل الله قرن نغلي محيدي محيتري محيدي محيتري محوكيدي ويلي جد ما عرق الورد ويلي ما عرق يا ويلي ما عرق إلى يوم كشوف ويلي ما عرق مركا تحسات شرتا صافي تسمع كذا ساقول عادي irga ay ku socono intan bal ilaa hadda jingada ka furaa leeyin intan jingada u sheegay leeyin inay jingada ka furato ciidankii saakli loo soo diray guriga dumeey waxa la intaas hal waxaan ugu deynay jingada inay ka furato jingada ka furato u sheegay hadaanan garaco gurigeyga ku raacin hadaanan gurigeyga ku raacin gaalnimo halay ugu tilmaamo gaalnimo hadaanan nimankii gurigeyga dumeey raacinin weligaa anoo ay tamin anoo aamusan anoo lay jiidanayo badu barateene maanta laga bilaabo wixii deedhigina ku dhaca iskaga dulqaat tusma waa aamusan tahay tusma waa miskiin tusma waa maxay tusma waa kad feeriya lama gaarin waqti guriga la dumiyo wadooyinkii waa weynaayo kaliya tiba saudi qofka gurigiisa la duminaya xataa in loo qiimeeyo wuxuu xaq u leeyahay la siiyo wuxuu xaq u leeyahay inna deemaaragte waqti la siiyo haduu jaajuur ka furanayo haduu jingad ka furanayo haduu degan yahay walaab ka qaadanayo time in la siiyabay hayd afartii wadooyinkii waaweyn ka socda kuwi shaxda xataa wali lama bilaabin xilli guriga la dumi guriga la dumi ayba ma jiro boorba diyan gurigeyga ahayn dumis la isla ma gaadin ma dhawaa dumis la deemi dhaawa marka de la kala baxay maalka la kala tirsado de ليش غلط صحت هذا مقال كان كسين كتير كنا معناته المقال كان كسوه هذي يعني وقت هراء تدخل بور مع باب كم تيجي كسوق ريا عنا جاية بقولي هاي كسفين كنا عمرك تسفين يقولي قولي كدي لما دمينيني سفين كوم مرايا توا هدي عمرنا عمرايا وانا جبا انت اسمه نكشيل ما كقولي بدن وغير بور مع وسفين كنا سام مراي وكم تيجي يقولي وده هاي ويشيل midalana lama baa aaminayba safeen ba meel marayo dad la'aan buu halka maray meel walba dadkii wadada wadooyin la sameeyo dadku inay degaan ba horreysi dadku haday degayaan ta safeen la saar la sameeyana meel badan buu jeelayaa de marka safeenkan inta la sameeyay oo wadooyinkii la sameeyay dadku deemay degin hadii wadooyinka la dhisi laha oo safeen meesha la marin laha dadka dega la oran laha nin walba wadada dhinac buu ka degi lahaad nin wadada muu degin marka wadada ay dadka taatay wadadu horeysay waa sax laakiin dadkii ba horeeyay wadadeena loo baahday oo duruf ba ka tan wada la sameeyo wadada dadba la ka haysa marka wada meel martay oo cid bay qaadan weeydaa ma cid bay mari waayay safeenkaasi waa been oo maraya qof dadu ka safiyo maray waxaan aaminsan tii kaliya maray waxaan u aaminsan dad kalena maray halka taa magan kaga imaado aad iyo aad baa u maasiin dad xabta qaliga waqtigiina qaliga aad baa idiga mahad celin ci fikir yar laakiin xaqoosa aad gulo wadaagi doontaan كلي وحي حركة كسوكر ده كله يوحي كله يسافي تسمع إلى ده وينان يعني الله غواني وين نركض دهنا إن لا سسوا إن لو ناتشيو إن لا يمادو إن ما دخل قدو كذا إنت هوا دي عدون تا إن ده ركيسو كم مودي كل بورمو كم مودي تان لي هذا الكيسة لو قطع على ما قبضو هذا الكيسة هذا لو قطع أذ بوم أستين أذ بنتش على هاي باي باي بنتلي باي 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 باي